السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مجعي هو فاضل عبد سنوينة. هاكم على عدالة هاي سنوينة. كاونتي أسمبلي هاي نومينيتد كأهي. وحان ما تهل كان ربا إلا الله الله. كاونتي أسمبلي ممبرز كجارسة كاونتي. وحان دونا يا ممبرز كإنا أمشي بوقت بورغاس. أسمبلي لاس كوستي وحان نهي. كونتون members of Sodom Sodothi, Yelavatan Lanuminate Gray. Sodomka will all Sodothi or Assembly at Jogan, Will Haymo Badan, or Dotko, the Dano Hoda, Yodante Assembly go in Madang Garanayan, Aya Jogan. Like any Wahana did say, after a machine will, or Dano Hoda Garanin, or Mary Lagaso Dortana Wahba and Uhainin, or Magala Township Kumush Olen. مجالدة تاونشيب جالسة تاونشيب بحالي هذا هاي أفر وود أفر تا وود ويلش لغا صوت دورتي دنتي دوت كودا يو دنت دوت كي صوت دورتين دنتي اي اسو ديبتين وي او تاغانيهين ناشنال كا وي اوغا صوت قواني هايان كاونتي غوفرمنت كا دوت كودا دنتا وي اوغا قواني هايان لكن وحان ربا اينا نباق او ديرو ويل لغا صوت دورتي سم اوف these words can it to or Garissa County who you madin waxaan first raba inaan baaq u diro wiilka laga soo doortay magaalada Dadaab wiilka magaalada Dadaab laga soo doortay Dadaab baa laga soo doortay Garis laga ma soo dooranin wordkiisa waa Dadaab MB ayu leeyahay dadkii Dadaab sugayaan laakiin wuxuu ku mashquulay Garissa Township Garissa Township anaga grassroots leaders ka ah anaga garanayna dadkeena baahidooda anaga dadkeena baahidooda gudbinna national government ka anaga u gudbinna dadka reer Garis waxay ku faraxsan yihiin dadkoodi ay soo doorteen maxaa la dhahayaa county government kana anaga assembly-ga u joognaa dadkii Garis wixii su'aalo dawladda la su'aalayo anaga su'aalna anaga dadkeena baahidooda county assembly-ga ka sheegna waxaa u sheegaya wiilka Dadaab laga soo doortay wuxuu dhumiyey Mwelekeo ma haysto wada uu ku shaqeynayo wadadiisii uu ku shaqeynayo waxay noqotay inuu dadka cambaareeyo oo cambaar uu dadka u mariyo oo wax kale u raadsado county government-ka shaqo ka raadsan karaa waa ognahay profile-ba ugu jira kirkisha ugu jira waa nin contractor oo shaqo raadsanaya waxaan leeyahay wiilka Dadaab laga soo doortay hoonaabo contractka magacaada ku raadso magaca aadan bare ducaalada majority leader bannaanka inuu iskaga maro oo magaciisa wasaga wax ku raadsadaan doonayna waxaan u sheegayaa mudanaha Dadaab laga soo doortay reer Dadaab baa u baahan ummadii soo doorata maalin walba ku soo dhaa assembly-ga hortiisa waayo guri loogu tago ma qabo ninka markuu leader yahay waxaa fiican inuu bedelayo horta oo bed ay dadkiisa ugu tagaayeen uu leeyahay annaga dumar baan nahay waan calool nugul nahay dadka albaabka taagan waa unuu istaagnaa waan wareysanaa maxaa doonaysiin aan dhahnaa triquota oo dadka assembly-ga soo istaagaan oo ku rafaadsan oo ku suuxaan oo biyaha u shubo waa dadkii Dadaab asaga ka soo doorteen oo meel ay ku arkaanla marka waxaan leeyahay mudanaha Dadaab laga soo doortay Aadan Barre ma aha klaaskaaga ma aha aadan bare anaga assembly geysanne waanan ku qanacsannahay wuxuu noo hayo reer Dadaab aday ku soo doorteen waxay soo doorteen nin bay baarlamaanka geysteen oo MP ninka MP ga baarlamaanka geysteen waxa reer Dadaab uga qaban karto uga qabo majority leader-ga waxba ma u dirsanin reer Garis ma doorteen anaga reer Garis daanahay waan ku qanacsannahay waan ku faraxsannahay shaqada uu noo hayo assembly-ga sayto uu absent-ka ka yoo halka ku soo noqdo oo baahida dadka Dadaab ha ku sheego member county assembly anaga keenay cabdi waan ku magacdeenahay waxaana ka hadlay rabaa wiilashan county assembly-ga ku jiraan ee meelaha la warwareegayaan warka beenta ah taasoo waxaan ka hadlay rabaa MCA-ga laga soo doortay masalani waa laga soo doortay markii laga soo doortay masalani maanta laga soo doortay ugu dambeysay Garis Township ku mashquul Garis Township dad baa laga soo doortay MCA-yaashii laga soo doortay MP-gooda weli waxba isuma dhifin waa dad isla shaqeynaya oo wax isla qabanayaan inuu isagoo masalani laga soo doortay Garis uu ku mashquulana waa laga fiican yahay masalani anigaa tegey maalin horeeday magaciisa taa laguma sheegi karo
magiisa daawo shabtin ugu qaraacaa waa halis arkay meeshii laga soo doortay ha tegay oo dan ha ka qabto oo wixii baahi oo ka jirto ha ogaado elbii buu leeyahay elbidiisaa la xisaabtamo elbii uu ku mashquulsan yahay dantiisa ugu qabsaday waa nin gaari soo dhan anfacay gaarisa county uu anfacay aada barbicaali boodaa ilaa banaanig ay daadsan yihiin baasirigiis wax dad ii shaksheeg uu dhihina ma aha waa wuxuu isagaa la imaaday ugu qabtay ay meel ay ka qabsatana ma qabo meel lagu aayana ma qabo hala iskaga maro bannaanka ayaan leeyahay county assembligaa shaqo badan u taalaa baahida taalo maxaa dhahay meesha laga soo doortay woodka laga soo doortay waxaa la rabaa inuu ooga hadlo assembliga oo baahida ka jirto uu ka ogaado biyay uga baahan yihiin caafimaaday uga baahan yihiin meesha laga rabo inuu ka doodo inuuafeer u fariisto inuu aadan baradacayleeye ma aha county assembliga hataga oo dhibka ka jiro countiga ha weydisto shaqada iyada ena countiga ay ka jirtay countiga ha weydisto department walbo inuu u tago oo xaqeeda wuxuu leeyahay wadkeeda maxaa loo hayaa maxaa dhi qabateen inuu dhaho township afar waxaa laga soo doortay MCA afarta laga soo doortay waxay baahi oo township qabto oy hadda ay sheegayaan mala laakiin waa laga fiicanyaa nin wad kale laga soo doorto tuuli ka imaada inuu township maalin kasta ninkii mbga laga soo doorto ugu caytimo waa laga fiicanyahay bannaanka iskaga maraan midka haluuqoo waa lamid isagaba haluuqoo waa kuu baahan shaqo badanay kaaga baahan tahay shaqadaada qabso haluuqoo eeg kana hadal waxba intii aad tagdo masalaan oo wadkaada ana intaad ku tukato iyo garownka dugaha intaad tagdo ha ku caytimin dadka maxaa kaloo aan ku darahayaa garmagaala garmagaala mb bay leedahay la xisaabtan mbgeeda baahi weyn baa garmagaala anagoo dhan baa ka war imaan waa ogna baahi weyn baa ka taala baahida iyaday ka taalo mbga cabdikariin la dhaho kula xisaabtan eeda baka shaqo kuma lahane eeda mare township baa laga soo doortay ugu anfacee gaarisa county ugu gudbay daraad baasirigiisa ilaa iyo garmagaala iyo booday banaane meel walbaad iyaa in idan bixiye yaatahay ma dhaho qabiilkeeta ma dhaho waddankay ka imaada ma dhaho mbgeeda la xisaabtan oo middaa iyada ee tusaalaha ku noqoto war ninkan ku dayo dheh intaad la caytamayso oo banaane aada taagan tahay qofka mas-uuliyadda markuu ilaahay uu siiyo wuxuu ugu sii daraa awood waxa dhibka iyo ceebta maanta yeesho garissa county horseed ay ka noqdeen county assembly memberska barkood meesha joogaan horta mid waxaaweyaan ay shacabka gaaris ogaadaan mid county assembly ka kooban inaysan ahayn oo shaksiyaal saddex iyo afar nan ay yihiin shaksiyaalkaana laogsoonyi waxay u socdaan iyo waxay duulayaan aadan bare mashruuc ma oo aadan bare biyo la cabaay ma oo aadan bare jidka lagu soconaay ma oo aadan bare waa nin mas-uul oo shaqadiisa ka soo baxay oo waqtigiisa daxana soo doortay aadan bare markii lasoo dooranayo kwanzia 2017 kuurihiisa iyo nidaamkii dadka gaaris u doorteen uu isbedelaya waqti walba waqti walbana uu isku bedelaya tubad ti kale kasii fiican tubad kasii tira badan tan kale taasna waxay ku tusinaysaa aadan bada samirka uu ka qabo magaalada garissa county township constituency marka ninkii rabo inuu xaggiis taago oo uu wax cambaareeyo hor wax cambaareysmaya iyo wax kalaa kan jiro aadan bada korkiisa idil waa saliid waxaa ku tuftan uu ka samira waxba waayo ceeb ma walba shaqadiisa inuu ka soo baxo waxyaalahay qabadku u qabtana waa wax la arkaayo oo lala taaban karo oo dadka maanta garissa township ku noola ay kuga marakacayaan ayna ku walaacsan yihiin marka nin waloo banaanka taagan oo dooni inuu wax ku helo magacii aadan horta waxa waa dancaadi aadan waa walaalo haddii wax dhexdooda u marana waa wax walaalnimo dhexdooda lagu dhameeyo intuu cali istaago wuxuu yihi waxaan wax meelahan xaajinta istaagaan ka hadalna waan dhameyne laakiin ninkii hadda sii wado kulay muhimooda inuu sidaa cali ku qalqalaca cali bilow qoran anaga waan taageersan waa nin shaqadiisa haysto har iyo habeen biyo haddii la dhaho waa laga shaqaynaya baahyaalka qaar wax la dhamayn kara ma aho baahi kastaoo boqolkuba boqol ma dhamayn karo muddo iyo waqti iyo samar bay u baahan yihiin marka hadda anaga arkayn inuu cali shaqaynayo shaqadiisana ay socoto har iyo habeen
أنا أعرف أن كبكتو وحي علي سمينا ماشي كل ما هذا أنا جدا بيرت وأنا سدلا هذا كي ما أنت كوستجو سكر وإمكي قبتو إمكي أنا ما شغلت من اللي نسوي أنا أبو قارن وكسين ما كان ملاح بي أنا تاونشيب بناك أنا ولا ما إمسيها أها إمكيها أها دافنا إنسان أنت يوم مرة أو بدأنو كل بعضهم كدين عم سمران بناك أنا ولا ما عين هذا يستوى عي سنة وأنا سدلا حقاً حق أنت استعد على هذا نبى سدح نبى منتسيتين، وش ما نبغى محل هذا ومشي الناس وده ولا ما هو تمشي كونستيتوس، نبك كويا له وديها كله يورك جالس كويا له وكله باهي، دبى بيو باهم دبى أسبتالو باهم دبى بيرو باهم ما قرط أنا دان جون البرلمان كقرط ألوان أنا حقاً كي ما دكتي باهي ده دواتي. أفكار قادوها داخل التعلم بره قطعنا سنتلا ماموي دقي ولد يا قبل ده اللي يرى وراح كوسو مستعين وكوسو دورته كل ما واحدش مايكروفون كان حق أبو قبل يسيب حق الحلوة بهني بدر ما كان سوى مانو كيستا كارل أنا مين أكيد يبغى كارل إنسان أنت تعلم بو شنت بهال مكان ده اللي بره بدر ما كاس أولي أنا دكتور كي ما تبي الآن هاي محادعة ستار كي ما تقدر مجهور محادعة بيري هي العيوب بهني هي أبور محادعة ولا ما نمر أنت هلا يسوي لي كمان مركو حارمنا حوجا يا هذاك يا خيلنا برا ما كان سوي ما برا ما هو هذا أنا بنت هاجر لكن السوق هو هذا اليوم لو نروح يستك استعتان هو هذا اليوم هو قرأت إيدك كعشرة أو دقشة قليل ولا شيء غير ستوبة أنا سيدرو ما عقفتك وما هلاوي بعد ما كاسين بالهدانة روح ديار منهن وحوا وقف شخصيا ومسكها يستو واروح سوني قابنا على القرآن كوموس ودرين أنا دوني سأنا أسكر ركتو أسكر دويسو سلاس نسمن رك وسوي سو عم به ما هو وحنا كنا مستلع رك لأن يرى وهذا سياسة سو بلاراتيه قالت ما هسكها لينا شرفت أسكها لينينا وجد أسكها لينينا مين كستولا غاس ودورته تيب هذا وطرعه وغريبون قرينا أدوك هذا اللي جوجو تكنولوجي وحي شلع أبو هذا الشمات وبناك على صور دقايا إستلالية إستلالية مين طبع أبو هذا ليسو وحيو أليكا قوين دري أغاو حمان أفقا هذا قصر بحبي إنت أليكا قوين إنت قفقا وشي يسلو قوين إنت أليكا قوين بيكا دراك